meeshan kama sheegay laakiin adigu ninka xarash isku haysiin wada taqaan sheek alin maahan eno xarash ii haayo aniga xarash uma haayo maba aqoon horta mid meesha adiga ugu tusinaysa baa ogeeda ma xusuusta nimanka hal nina xarash ku haayo soo koray isla waa dhahays horta markii aan maba ogeynba markaas aan daldalmaa gadaala laiga faansiiyey asna ima haynin ma aqaane ninka kale laakiin oo waceeslaha ee xarashow ii haayaa waxna weligay ma dhihin ane maya maya kaa waceeslaha xataa ma aha wax carashka ku haaya anu ma ogi laakiin nimanka hal ninoo kamida xarasho ku haaya waxaa wallaahi oo bilaahi talaa luuqa inta iga soo wacay wuxuu ugu yiri ii sheeg habeen camaamad kaaga ma dhacay masaarkaaga habeenkaas soo wac markaas wuxuu ugu yiri kasoo deg meesha abgaal waay maya smoke ma ani ma rabo inaan magac sheego ma rabo adigu waceysla maahanaaba lagu yiri xana ugu soo riixaya fustaan adig walaalay hadaaba umad kalaabe naga meeri baasha naga dhaqaaji okay xarashka u yeelnabo micnaha ninka xarash wax xunaan kusoo sameey kusoo qabo si xun aa usoo galay laakiin ninka abgaalo leeyahay ugu yaraan abgaalo leeyahay ama hiraabo ileyahay ama abgaaro leeyahay xarashka uu ii haayo muu sharaftiisa iyo tan qabiilkiisa iyo dandadnimadiisa iyo waxaan ku yidhi damiirkiisa dhan uu milyuunaa xarash u haaya u iibsana asuu nin ficiisi intuu hoos tago uu mataqaana xaniyaha u dhiibana uu leeyay xaniyaha igijid u dhaha no way kolay meesha waxaa joogay ninka la dhaha roberto ninka la dhaha cali xuseen ninka u bos la dhaho saddex saamaaha ninka la dhaho maxaa la dhahayay cali xuseen u gaajo roberto adiga iyo daahir caliso waa arkaya ma fahm so marka haddii xataa even ay noqoto nin xarash ihay kuu jira abo noqonaya runta ka hadal cabdullahi xitaa uu ku jiraa dadkii ku cayay oo daahir caliso oo uu u tagaayay oo uu xitaa la xisaabtami waaye wuu ku jiraa nin raga waaye ninkaana nin waaye isaga xini uu leeyahay wuu la xisaabtami lahay wuxuu dhihi lahay nio ani saaxiibkaa ma noqonayo faawla iga gashay abdulahi ha cabdullaahi laftigiisa asaa laga rabay wuu sameyn waaye fiiri cabdullaahi iyo daahir caliso horta labadooda shaqsi ahaan shalana way isku wateen kadibna way isku dhaceen hadday rabaanna hadda waa heshiis marka ee noqoto anaga habar gidri abgaal runta markii laga hadla dad walaalaan ahay wax waa isaga keenfaga karaa laakiin dad aad isugu fogaan kara manihin saastay taa waa isla xisaabtami karnaa oo waxaan dhihi karnaa mid hadduu qalad sameeyo midka kaleeto saan maxaa u samays saan maxaa u samays waa dhihi karnaa laakiin daahir hadda qalad oo aniga toos oo hadda iisoo cayma jirto u bos iyo wuxuu la meel joogaa ninka la dhaho cali xuseen iyo roberto oo weliba aniga jufo hoosoo abgaal ila eh oo mudulood intaa iskala tagna abgaal islana soo marka daahir kama duuno kuwaas ma fahm ana saasa ila tahay waxaankaadabageeyo milyuune maanta madaxweynaha adiga waaye gobolka banaadir adaa maamulo goofkaadaa iskaleh been allaacaay madaxtooyaa leedahay